ساعدو هادا وحا يكون دودة هاي صدح ذي هابين نمو وحا عن رنتي شركة جرايدي وصارنا اما او دارنا ان عن بلشوهين ترير سومالي لاند اوغيسينو ان اي صوح رانتاي ترينتي عوضاتكي لغاد ديبتاي ورخادا يمدحوينها ادق مدى هرقيس تاسادو لس عونيسان سيديو هوري هالكان نوغشيقناي وحاويان وحنا تيجا oo ilaa imika lagu dhawaaqay oo ama hor dhaca ama rasmi ah ma jirto cida uu xeerarkeena iyo shuruucda nusiyeen baa ku dhawaaqi doonta taana shacabiga waxaan leeyahay idinku oo mahadsan sidii aad intii kaleba u sugteen hal loo sugo natiijada doorashada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo runtii halkan ay mudan tahay maadaama aan nahay daneeyashii loo shaqeynayay ee shacabiga ka wakiilka ahaa ay mudan yihiin in loo xuso والله ما هنقو waxa ugu horeeya hay'adda commissionka doorashooyinka qaranka oo hoggaaminaysey mashruucan doorashada ururada iyo xisbiyada ee dhacday 13kii November 2024 waxaan qiraynaa hadaan nahay dareeyasha siyaasadda in muddadii aan ka wada shaqeynaynay ama aan la shaqeynaynay commissionka hawsha ay hayeen إن هيد هول هنان كيد يهفنان تيد إيه مامل كيدو با ويهي مد رنتي دقن لغاو دا تلغوداغ هيد لغاو دا قانع سنا لغاو دا تشان يي غوان كنا لغو دا قادني رنتي آدي آد بان وبو قادنانا فحان كلو بو قادنانا دا شغال هاي يغونا وقت كمسو چيدا كشقين إيه هاوشن وحان كلو بو قادنانا وحسيد مدن ciidamada Soomaaliland ee nabadgelyada haday tahay militaryga haday tahay booliska haday tahay degdegmiska haday tahay asluubta ee xilligan inay sanaaduuqda ilaalinayaan dhaxanta u jooga ama ilaa 13kii November ama intii ka horeysay amaanka sugista doorashada ku hawlala ayaa ah rukun weyn iyaga iyo madaxdooda iyo maamulkooda in loo mahadnaqo ugu dambeyntii iyadoo de commission doorashooyinka uu si rasmi ah xaq u leeyahay inuu ku dhawaaqo natiijooyinka waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaanu markhaati ka nahay oo aan cadeynaynaa doorashada maanta Soomaaliland ka dhacday inay tusaale u tahay saldhigga dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkiisa inaynu nahay maanta mid wadada cagta saaray isla markaana geedigelinteedu ay dhamaanteed shacabka Soomaaliland iyo xukuumad iyo shacabka inooga baahantahay aad iyo aad baad mahadsantiin salaam waxaan halkan ka bogaadinaa sidii horeba loo sheegay maxaa la yiraahdaa qaranka Soomaaliland guud ahaan ay ugu horeeyaan shacabka reer Soomaaliland tartanka fiican ee nadiifta ah ee saxarka tiran shaqada fiican ee noo qabsantay iyaga la'aantood la shaqeyntoodu aanay inoo hirgashayn kubishankana hirgashayn magaca Soomaaliland aanay ku hirgashan waan ku bogaadinnaa haddii inta ay natiijada si rasmi ah u soo shaacinayaan kubishka doorashooyinka kula waxaan leenahay oo aan faranaa bulshada reer Soomaaliland inay meel ugu soo wada jeesadaan gacmaha isqabsadaan walaalnimadooda iyo wadajirkoodana ka shaqeeyaan ciddii heshana la taaniyadeeyo kii kalena uu yahay uu la shaqeeya cidda maanta talada qaranka Soomaaliland qabo doonta asxaab iyo ururro inta hadhay iyo inta hadhi doonta iyo inta soo bixi doontaba ay taaniyadeeyaan una hambalyeeyaan kuna garab istaagaan hawsha qaran ay maalin maalmaha ka mid ay inta shanta sanne soo socda mas-uuliyadooda ahayn doonaan aad iyo aad baa u mahadsantiin maanta taariikhdu tahay 18kii bisha 11aad 2024 waqtiguna gaadhiyo 3:00 subaxnimo waxaan halkan taagan tahay annagoo ah xubnaha matalaya xisbiyada ururada ee la shaqeeya commissionka doorashooyinka qaranka inaanu shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu halkan uga cadeynaa inaanu markhaati ka ahayn isugeyntii iyo tirintii codkii ka yimid goobaha degmada doorashada Hargeysa oo ah degmada ugu weyn markay noqoto xagga cod bixinta oo muddo 3 maalmoodba soo socotay runtiina shaqo dheer ahayd sida hore loo sheegay commissionka doorashooyinka qaranku ay shaqo fiican qabteen
يدو عنو وغيني نشقين شرين ليه تون ساعدو تدري تون ساعدو ين كبضنبا ورنانتي اي وقت بدن قليين حلقة داي كوين اي ماركة كل دميان سيد الله ساعدو ترين تعدد كوحي مران عفر هير وقابت دقمدا قبل كأي هير قرن وحاي دقمدا هرقيسي اي ودن بيسي ترين تي دقموين دقمد دورشوين كدل كوردن سيد قدومي في نوشي قدون ان شاء الله يودا ينكار كيني ورباحين ترين قبل دي كوردن اي صورة ما يستنوين هالمركة شعبينا جمهور السمالان كعد سلينا انت او كوميشن كوردشوين قرن كوردن ما يستير ايو ترين تيسو جينتا عددك إن السجان أو نمبر هذا إيوه تروينج لجوب باهين إيوه ورباهين تجارهان بره بكشر وآه واحد عنكو فدين ترسح دبا إن أنا يودك دقين وإحنا لك عدين يا نجوا حبناها كسر هذا حزبية ورثة إن أنا ورش قيم دولة لأن هي كمشي قرنك إن أي كوش قيان قابا فخسن حيرك الدروشين كهيا يشروع ذلك على ذلك تحسين أي مرة بكرة قاعد يسوي كل سنة اللي بقوا دور شوي من قرنك وما عرفت وين تدل بدن وشي وقدام بنتي دور شو قرح بدن باي نرد علي نقول شو جاي شيء نصاب قضينا أي كنت المعمين كم يدهين دور شوي إنك وجوه هيك سر هي جاي أفريقيا ده نقطة دنيا جاي صدق هذا ورنا أنت يا دي نقول بقاعدية تاوح إنه كسي وذلك نقول إحدى ده إنه نسجنا نتيجة ده إسلام مركانا إنه سيل بحني ما ومارك تهير سرا إنه سرد وإنه نتيجة صباح ده أنا قلنا إنه ديار إنه هاي مرة البين عنه إن كرو قاعد نكر سوني ده لو قبل إن جدي جا دور شوين قرنك أنا يوكو هلا يا أفكا كوميشن كدور شوين كقرنك يو حبناها أي قرب تاجن مثل يا أصحابته يو الرضا سياسة ده waxaan markii hore u dirnaa taasi tiiraan yale dhamaan bulshada reer Soomaaliland ee uu ka geeriyooday madaxweynaheenii hore mudane ahmed maxamed maxamuud silaanyo marxuum ahmed maxamed maxamuud silaanyo oo barina la aasi doono dhamaan bulshada reer Soomaaliland waxaan ka taasiideenaa qoyska iyo qaraabada waxaan ka taasiideenaa isagana ilaahay jannatul firdaws ha geeyo ee iyadoo uu qaranku ku jiray laba maalmood oo madaxweyne qaranku u fasaxay haddana waxaan door bidnay inaannu wadna hawshii ee commissionka laga sugeeyay iyadoo loo dhagdhigayay ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka ee sida ay sheegeenba ee teamkan task force-ku waxaan caawa halkan xilliga dambe aan u taagan inaannu ku wargelino degmadii ugu ballaadnayd ama gobolkii ugu ballaadnaa Jamhuuriyadda Soomaaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagabobay oo Ilaahay mahadi si fiican oo nidaamsan uu ku soo dhamaaday waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Soomaaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhamaadeen isugeynta codadka ee ay codayeen muwaadiniinta reer Soomaaliland taasoo ka soo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo waxaanu gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan waqti badan qaadan doonin wali waxaanu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee commissionka doorashooyinka qaranku uu haystay ee uu siiyay heer number 91 2023 waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo komishanka doorashooyinka qaranka waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacahay ee komishanku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo in wax laali wixii cabasho ahayd danayaasha siyaasadda ay ka qabaan la xalliyo si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah waxa Ilaahay mahadiisa ee xubnaha halkan taagan xilliga u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo
أهيد صدح بق صدح بقول يصدح يتضباطن جوبيد ككوبنا يصدح بقول يصدح يتضباطن جوبود أودك مذهر جيسا تاس أورن هانتي وقت دير قادتي إلهي مهدي نعاون نوصل قبو قبودي وحايا إسلام عاون نوصل قبو قبودي دك مذا قبلي وهيد لبدي دك مي أقود دنبيي نوصل حرودة ما هدي إلهي كسكو وحنو ما هنقلنا إذا ماذا قرن ككل الدول إلا هاد هيك بوحق وقود سيدي أي سنة بتقليها وقصو حرون الهايين سنة دوغدي يأقبكي يقاديدكي يشغاله كوميشنك وهول قليه يكشغيني دورشوينك وحانو لان هاي بري مادام واي تهي آسكي آسقران وحان نقور سوقي دونتانو إن شاء الله هاوشا آسكي قرانكو مركينور لماتو فضلا وحان ندكو عطسانينا لما بلشيد الصومالي لان إن نتيجوين كان إيو الدرس كان لوداق إيو لقور سوقي كوميشنك دورشوينك قرانكا هذه أدبنا سنتهين وحنوما هذا علنا يا مرلبات حبناها إلا حد ذا نجرب تاجن يعني وضع الشقين تدولينا هاي هذه أدبنا سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.